qabiil Soomaaliyeed oo xaaskiisi ku gowracay dalka Mareykanka. Qabiil Soomaaliyeed oo xaaskiisi ku gowracay dalka Mareykanka. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Walaalaha qaaliga ah naga socda channelkeena Shayma Sharaf waxaad leedahay soo dhawaada. Haddii aad tahay marka koowaad soo booqatid channelkeena Shayma Sharaf, subscribe bay gambareelka taaba si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyada walaalaha qalbiga. Mowduucaynu ka hadli doono caawitoole run ahaantii waa mowduuc aad iyo aad u murugo badan haddana xasaasi u ah. Mowduucaynu ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed ah dhalinyarada ku nool waddanka Mareykanka. Rabbi subxaana wa tacaala qadartiisi ay ku dhacday run ahaantii waa murugo. Asaga dee dabcan qadar ilaahay baa ku dhacday oo waa qadaa u qadar, balse maanta toole waxaa ka murugo badan isaga faamiligii isaga dhalay, yacni dabcan hooyadii isaga dhashay. Maanta toole murugada haysatahay cid ay haysato run ahaantii ma jirto. Iyada oo taasina ay ka marnayn cunugti yartahayd ama ilmihii yaraa isaga uu dhalay kadaalika isagana maanta toole dhibaatada hadda waa ilmo yaro saqiira, balse markii ay barbaarto ay soo korto dhibaatada ay dareemi doonto run ahaantii waa murugo aad iyo aad yacni u daran weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed iyo dhammaan inta dhalinyaro Soomaaliyeed dhibaatada caynkan oo kaleeta ay haysato, ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu u boogadayo kana saara dhibaatada haysata, innagana subxaana wa tacaala hanaga magangeliyo, aamiin. Run ahaantii wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeed waa wiil yar run ahaantii oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada hadda soo koraysa, yacni qof xataa duubay ma ahan, ilmo yarna ma ahan, nin weylo oo xaasab u ahaa oo gabar qaba buu ahaa. Qadarta ilaahay baa ku dhacday isaga oo qof sida hooyadii sheegayso ahaa, qof maxaa layidhaahdaayey maasha allah tabaarakallah ah oo isku dhan ujeedo dariiqa saxda haysta ayaa waxaa ku habsatay qadarti ilaahay. Wiilkaas waxaa asiibay xanuunka maskaxda sida dhakhaatiirta markay baareen ay sheegeen, waxaa ku habsatay baa layidhi maxaa layidhaahdaayey xanuunka maskaxda. Dabcan xanuunka maskaxda markuu ku habsaday oo xanuun maskaxda uu ku dhacay wiilkii, markii la dareemay oo adigu ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in la dareemo, isbitaalkii ayaa la geeyey, dadka maskaxda la geyn jiray ama dadka dhimarka qaba la geyn jiray, dawo ayaa loo bilaabay, dawadii ayaana u socotay, balse qadar wey wax walbaba qadarta ilaahay baa dhacday. Gabadhii uu qabay rabbi subxaana wa tacaala ayuu wuxuu u diray inuu yiraahdo orod sojkaaga meesha kasoo saar, dawada tani ka jooji. Intay kasoo saartay isbitaalkii uu ku jiray sida ay sheegayso hooyadii wiilka dhashay, intay kasoo saartay isbitaalkii wiilka uu ku jiray ayay weliba dawadii inta qaadatay waxaa la yiri waxay ku daadisay qashinka oo wiilkii dawada uu ka joojisay, iyadoo isdhahayso ninkaagu waxba ma qabo, bal adigu baxnaani oo quraan saaro oo daaweyso dawada tan, yay u noqonine damage ay ka dhigine. Soomaali badan run ahaantii waxaa jirto aaminsan markii la yiraahdo qofkiinan ama wiilkiinan ama ilmihiinan ama ninkiinan waxaa laga helay xanuunka maskaxda oo isbitaal la geeyo oo loo qoro daawo, isbitaalkaas la geeyo sidii loogu daaweyn lahaa, waxay iska dhaadhiciyaan ama aaminaan in dhakhaatiirtu ay been sheegayso, dhakhaatiirtana ay rabaan qofkan in ay xalidaadaayay sumeeyaan amaba ay kiniini daraagisa siiyaan. Taas ayaa soomaalida badankooda ka dhaadhacsan. Waxaa la yiri isbitaalka ayay kasoo saartay, markay isbitaalka kasoo saartayna waxay daadisay dawadii, dawadii markay daadisayna gurigii ayay keensatay baa la yiri, iyadoo oo dhahayso aniga ayaa daaweysanayaa ninkayga. Balse dhibaatada meesha taalo oo ugu diran baa waxay tahay ma aysan ogeyn in ay isbitaalka kasoo saartay oo guriga ay keensatay malaka mowtkii iyada dili lahaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkii iyada qabay dhimarka la'aa ee isbitaalka la geeyey ee dawadu u socotay ayay inta isbitaalka ugu tagtay. Isbitaalka waa sida ay dhahayso wiilka hooyadiis, allahu aclam xaqiiqada se u jirto, balse wiilka hooyadiisa waa idinla wadaagi doonaa codkeeda isaga oo dabcasar wareysanaya, waa dhegeysan kartay dhegihiin ayaa ku maqli kartiin. Waxay tiri isbitaalkii bay ugu tagtay isbitaalkii kasoo saartay, laakiinse wuxuu noqday malki mowtkii iyada nafta dhaafin lahaa. Wuu dilay oo kow ayuu kaga siiyey gabadhii xaaskiisa ahayd, halkaas ayayna ku geeriyootay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta toole murugo ka daran miyaa jirta? Wiilkii waa waalan yahay, isbitaal buu ku jiraa ama sijinka waalidu ku jiraa. Cunugti yarta ahayd oo ay dhaleen maxaa la yidhaahdaayey gaaladii ba qaadatay, xaaskiina isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Maanta toole
murugada hooyada Soomaaliyeed haysata iyo dhibaatooyinka haysata cunugta yarta ee gaalada qaadatay iyo gabadhan meedka ee xariirada hayaatada nolosheeda la dhaafsiyay iyo wiilkan miskiinka ee maskaxdi beelay ee sababay haddana inuu jiro xaaskiisi gabadhiisa cunugtiisa yarta ee gaalada gacanta u galiyo ama cunugiisa yarka gaalada gacanta u galiyo hooyadiisna ee xanuun maanta tooleenkaas ay la ildaran tahay ah ee urugo la soo diristay qalbigeeda ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiraahday masiibo markii ku asiibto ama kugu dhacdo ee ilaahay xaqiisa u noqo ilaahay baan ka magangelaynaa ee musiibooyinka dunida ka jira intii ay musiibo haysatana ha ka dulqaadmid ilaahay kariim waxaan idinla wadaagayaa oo halkaa shaashadeedii soo saarayaa ee hooyadii oo ka hadlaysa ee qisada wiilka isbitaalka ay kaga soo saartay xaaskiisa iyo ee xaaskiisa ay sababsatay iyo cunugta yartahayd iyo dabac soo wareysanaya bal idinkuna ila dhegaysta oona duceeya hooyadan Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Mareykanka wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Mareykanka inanku Ohio joogay inantana wuxuu ku dilay Minneapolis yaa keenay Minneapolis ya Minnesota ayaa ka haysay ayaa dee Minnesota kadda gabadha ka haysay gabadhiisa asagoo xanuunsan oo la ogyahay daawo qaatay soo kaxaysay mannaagta uu dilay gabadha uu dilay baa daawadiisi daadisay oo kaxaysay oo ka daadisay oo amay deeb ka waday ninkeedu inay caafimaadkiisa ku dadaasho ilaa daawada tan qofka wax ka dhigaysa sidii wax mayd oo kale marka amay islahayd wiilkaaga xanaanayso oo zawjkaaga xanaanayso oo daawadan ka daayo nin fiican ha noqdo oo daawadu way sii kharibaysaa qofka waa weligiis daawo inuu qaato marka amay niyad fiican ka ahayd gabadha oo macarabka weynaaday oo ballaadhay waan arkay oo sawirkiisa saas weeye marka macarabka carabka miyaa ballaadhay marka carabka ballaadhay hooyo waa hooyo si kasta u dhiban tahay waxay leedahay inankaygi iyo inantaydii nafteedu waa halmaamaysaa nafteedu waa halmaamaysaa tacaala hooyo wiilkaas ilaahay caafiyo ilaahay xabsiga ka soo sidaayo inantiisi yareed xaggay joogta ayaa qaatay ma ka waraysaa waayay badri taleefankiisana ii soo dir hooyo insha allah waanu ka wardoonaynaa insha allah hooyo niyada khayr u sheeg war fiican oo farxad laad helaysaa insha allah gacanta gaalada mujrimiintii ku jirto rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka soo saaro ilaahay baan ka baryayaa inuu ka soo saaro gaalada tan waxa wanaagsanaan haddii dad islaam ahaan lahayn ay gacanta ugu jiri lahayd yacni murugada tan iyo dhibaatada tan ma jirteen balse waxay gacanta ugu jirtaa iyadoo ilma yar oo saqiira dad gaalada waxay doonaan ku barbaarin kara run ahaantii
هدي أيدود أي أتقتو أما فاميلك يعني كبدا فاميلك هو يدود أو كلي أتقان دب أنو حان رجينا إن أما لو دو دو لوير لو قبتو إن أنو تيرتا إن لغسو قحين دونا يعني إلا هنو حان كبريا إن لغو قوليسيو أو بيبي غايركا لغسو قادو قعنتا قعالة دا إيكو جرتو إن أنو سو قليو قعنتا إيهل كيدا إيكو بربارتي إن شاء الله إن ويلكاس حانو سانايا سبب سدي حاسكي سي إنو قعنتي سكودلو إلهي سبحانه وتعالى عافيمات سريعا هسي حنون كنا قد القادو إسادا إيا حنون كياني عافيمات كنا إسادا إيا وكياني كرا عافيمات كيسي ربي سبحانه وتعالى هو سعيني بدون الله الكريم ولا لها قلبي لا جنال كان نغل سعوتين وجنال كشي مشرف هدي إيتا يمرك كوبادة صوت بقوتي جنال كيانا شي مشرف سبسكرايب بيه كمبريل كتابو سيادو نقوتي داودة كوباد إيه داودة برنامش دينا نغي الله وقيبت كومنتي كان أغرب تعدادة ونومهين ولا لها قلبي لا وحين ذكرت لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضانته هيدين وحناته بإذن الله الكريم.